waxa weeyaan waa xuduudiisa talowgii oo ninka Yurub ka yimid diyaaradda halkaa ka timid innagayna soo gaaraysay markii COVID 19ka uu ina soo gaaray qofka ugu horeeyay yimid waxaan dad dibadda ka yimid dadkii uu baaq mid yimid mid kale yimid xanuunku saasuu noogu faafay waxaan horti ku guubeenayna dadka dibadda walaalayaalow dadkiina ha u qaranayn xanuun waxa weyn caalamka dhan uu qeylinaya maanta waa adiga arkaya waxaan cudurrada faafay ee xuduudaha maanta xuduuddu way isku wada banaantahay waxa laga yaabin ka Yemen oo kale maanta waxa weyn waxa ka jirta cudurka dabaysho kale Djibouti oo kale uu ka jiraa cudurkii dabaysho kale hadii uu ku riyay saasi isku socdaan bitel xanuunkan cusub ee boxka oo kale waxa weyn deesidi koofirkii oo kale weyn koofirkoodii uga inagoo maqan ayuu haddana inuu soo gaaray kii iglan bay halkan inoogu imanaya marka waxa weyn cudurrada xuduudaha sababta loo kontrolaya waa taa dabarbarkayga waxaa fadhiya Cabdi Wahaab Cabdi Jaamac Nkrumah agaasimaha fayadhowrka cudurrada xuduudaha ee Soomaaliland Cabdi Wahaab Nkrumah waxa uu 30kii sano ugu danbeeyay ka shaqeynaya arimaha fayadhowrka iyo caafimaadka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa shahaado sharaf ku maamusay waqtigii lagu guda jiray xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ee saameynta badan dunida ku yeeshay. Cabdi Wahaab waxaanu maanta wax ka weydiin doonaa xaaladda fayadhowrka iyo caafimaadka ee Soomaaliland. Cabdi Wahaab ku soo dhow telefishinka CBN. Waan dhownahay runtii aad baan ugu mahadcelinayaa TV-ga oo maanta gartayna arrimaha bulshada aynu ka hadalno. Runtii waxa weeyaan markaynu eegno caalamka oo dhan adduunyadu waxay ka shaqeysaa caafimaadka dadka. Haddii caafimaadka dadku aanu hagaagsanayn ama bulshada caafimaadka dadka hadda waxa muhiimsan waxa weeyaan waa nadaafadda iyo fayadhowrka oo ah hadday tahay biyo, hadday tahay cunto, hadday tahay nadaafadda ka bilaabmata gurigaaga qoyska intaba ayaa la isku yiraahdaa in bulsho caafimaad qabta la helo. Marka ay caan ka tahay waxa weeyaan sida aynu ka warqabno marxalado kala duwan baa la soo maray runtii waxa weeyaan marka la yiraahdo halkaynu maraynaa waxaa suurtagal ah markaynu soo galay magaalada iyo maanta haddii la isbarbar dhigo farqi baa u dhexeeya ma oran karno boqolkiiba boqol baynu gaadhnay laakiin waxaad arkaysaa mar kastaba marxalad baynu maraynaa maanta marka la yiraahdo magaalooyinka oo kale fayadhowrkooga halka uu taagan yahay ma xuma marka la eego marka aynu soo galo waddanka sharci ma jirin waxba ma jirin iminka qaynuun baynu leenahay fayadhowrka iyo nadaafadda magaalooyinka ah oo qaynuuni ah oo wax lagu qaban kara taasi waa guul weeye haddaynu meel yar isdul taagnay iminka meesha magaalooyinka oo kale iminka caasimadii Hargeysa oo kale waa adiga ogaa markii dooxa Hargeysa oo kale waa adiga garanaya waxaa laga yaabaa sanad ka horteed oo kale in dooxu siduu ahaa iyo saaka siduu yahay markaynu isbarbar u dhigno waxaan wax badan ayaa iska bedelay waxa weeyaan intii la dadaalaba waxay ka muuqanaysaa un dadka debergii hore sidaynu ahayn iyo maanta way jirtaa in aan la dhammaystirin ama aan boqolkiiba boqol la gaarsiin laakiin waxaynu maraynaa meel fiican waxaad ka garan kartaana waxa weeyaan matalan xaaladaha caafimaad ee bulshada waxaa laga yaabaa dooxa markii la hala nadiifiyo ama la iska hagaajiyo shubanka ka dhalinaya cudurrada faafa ka dhalinaya wax kasta ka dhalinaya laakiin wax weyn maanta oo kale marka la eego meeshu waa meel nadiifa waxaad arkaysaa ceelasha qaarkood oo kale biyihii dib ugu soo noqdeen biyahaas inkastoo imika loo isticmaalo mayrashadoo kale ama waxaasoo kale laakiin dooxii ayaa bilmacna istaagay oo caafimaad ahaan iyo bulsho ahaan dee inoo hagaagsan wax laga yaaba qiiq baa ka kici jiray qashin lagu gubayo wax oo waxaa soo dhamaay dhibaato bulshada ku keenayeen laakiin maanta marka la eego kaasi wax weyn ka laakiin marka taas halkaas aynu ka gaarnay laakiin tii inooga baahay bulshada inaan ku soo jeedsano oo aan aad iyo aad ku mahadcelinay TV-gan inaad maanta galateen waqti badan inaad noo siisaan xaaladda waxaa laga sheekayaa waa siyaasad iyo wax weyn laakiin arrimaha bulshada inaynu qiimeyno halkaynu marayno waxa weyn caalamka dhan uu qeylinaya maanta waa adiga arkaya waxaan cudurrada faafay ee xuduudaha maanta xuduuddu way isku wada banaantahay waxa laga yaabin ka Yemen oo kale maanta waxa weyn waxa ka jirta cudurka dabaysho kale Djibouti oo kale uu ka jiraa cudurkii dabaysho kale hadii uu ku riyay saasi isku socdaan bitel xanuunkan cusub ee boxka oo kale waxa weyn deesidi koofirkii oo kale weyn koofirkoodii uga
inagoo maqan ayuu haddana inuu soo gaaray kii iglan bay halkan inoogu imanaya marka waxa weyn cudurrada xuduudaha sababta loo kontroolaya waa taa Cabdiwahaab 17kii bishii May dalka Jordan ayaad kaga qayb gashay shir caalamiya bal shirkaasi maxaa lagaga hadlay Somaliland-se waxyaabihii shirkaasi uga soo baxay ee faa'iidada maxaa loo oran karaa shirarka wax weyn laba u qaybsamaan mid wax weyn mid ku yaala xuduudda dhinaceegyo kale mid kaasoo kale wax weyn waa gobolkii uu ku yaala laakiin kanan ka qayb galay caalami buu ahaa wax weyn waxa ka qayb galay trillion koodan halka aynu ka tirsanahay inagu marka wuxuu ahaa oo aad xoog loo saarayay xuduudaha xanuunada ka talaaba xanuunada adduunyada jira waxyaalaha aynu ka soo faa'iideysanay waxa ka mid ah imika xajka oo kale marka la tagayo dadkoo dhan baa isku taga marka waxa weyn maxaa ka dhalan kara cudurrada oo kale marka dee xajku waa meel weyn oo 15,000 wax ka badan ama 20 ama milyan ayaa laga fikirayay marka runtii waxay noqotay in magaceena aynu ku soconno in aaraadeenni xitaa la dhageysto meeshaynu ka nimid caafimaadkeennu siduu yahay in matalan waayo aragnimadii laga wareystay waxa ka mid ah COVID-ka sidee u maareysan COVID-ka sidee u maareyno kale waan ka sheekeynay waxay noqotay marka Yemen oo kale aynu si soo gelinay dadka Yementa joogay matalan Yemen marka wadanka kaaga sheekeynay oo kale Yemen dhex xiriir baynu leenahay waxa weyn marka cudurka halka ka yimaada adigana waxa qosaynaysa badun baa inoo dhaxaysa marka runtii waxay guul aad u farabadan oo hore kaasoo kale uguma inaan qayb gelin waxay noqotay in marar dambana laynagu casumi doono wixii meesha lagu qaybsanayayna aynu qaybteenni heli doono hadday tababarada tahay hadday xagga isweydaarsiga tahay warka iyo xeeladaha waxaa joogay madax farabadan oo ka socotay CD-ga ama CD waxa weyn meesha adduunyada dhan laga maamulo cudurrada faafa ayaa joogay CDC baa joogtay oo aad iyo aad dee Atlantiga ka timid oon ma ahayn meel soke runtii waxaan isla afgaranay wax weyn Soomaaliland u xeega iyo sidaynu u filaynay waa yaragaan ka soo qaadanayna waan haysanaa casharadii waana kuwa imika inoo sahlaya cudurkan inaan kaga hortagno cudurkan imika waan ugu taagnahay weeye waan sugayay maalmahaas oo dhan laakiin dadkii baan baraarugsanaynba marka bal waxa la horta waxa ka nafisaan siyaasadda qurbi joogtii reer Soomaaliland ayaa sanadkan imanaya bisha 7-aad qaybo ka mid ah waxa ay iman doonaan bisha 6-aad dadka ugu badan ayaa la filayaa inay soo gaadhaan ciidooda hooyo xanuuna faafa ayaa iyaga laftooda jira bal iyaga laftooda inagoo bal ka faa'iideysanayna fursadan maxaad fariin u diraysaa bulshada halka ka imanaysa iyo bulshada ku dhaqan gudaha labadaba waxa weeyaan waa xuduudisa talowgii oo ninka Yurub ka yimid diyaaradda halka ka timid inaga ina soo gaaraysa imaga markii COVID 19ka uu ina soo gaaray qofka ugu horeeyay yimid waxaan dad dibadda ka yimid dadkii uun baa mid yimid mid kale yimid xanuunka saasoo inoogu faafay imika waad ogsoontahay adduunyada oo dhan waxa weeyaan xitaa imika waxa weeyaan COVID 19kii oo wave kala ah ayaa imika bilaabmay xitaa oo xalay iyo la rabuud gareynayay waxaan horta ku guubabanayna dadka dibadda walaalayaalow dadkiina ha u qaranayn xanuun hadduu qof qabo xanuunada qaarkood horta isagoon soo bogsanyaan wadanka iman talabaad waxa weyn talaalkii baa jira oo kala wada nooca in talaalada aad ka soo qaadataan meeshiino qofkii oo bad qabaa uu wadankiisi ku soo noqdo waad ogsiin doonaa xaaladeennu caafimaad ma kari karno sida uu weyntahay oo kale laakiin waxa weeyaan in aynu ku dadaalo sidii aynu u yarayn lahayn sida ay in la maro shuruucda caalamiga ah WHO sida sheegtay ama ay qortay waxa weeyaan talaalka saddexaad oo kale qofku halkiisaas ka soo qaadan karaa marka in aynu ilaalino oo iminka wax muddaa taska in xitaa la yareynayo oo talaalka la eegayo haddeed baxaysid haddii kalaba aynu wada jirna u ilaalino maxay lay waxa weeyaan shuruucda caalamiga ah ee isu socodka adduunyada ayaa dhigaya in la ilaaliyo caafimaadka iyo qawaaniintiisa oo iminka waxaad aragtay qofku talaal qaadan inaan laga ogolayn marka waxaan jecelahay walaalayaalow dadkeenna u dadaala oo wadamada aad ka timaadeen shuruuc bay leeyihiin sida ay u shaqaynayaan oo kale ula dhaqma haddii dad xergabka ugu yar waad ka arkay
maanta waxa laga yahay hal hargab oo kaliya dibadda noogala timid in kii diyaaradda kula soo raacay kii baska hadhow toola gaariga ku raacay waxaasoo dhan uu sareyn karo marka waxaan jecelahay qof kastaaba inuu taxadaro faraxalkii la sameeyo waa adiga arkay imika diyaaradda markaad raacaysid waxa lagu oranayaa maaskaaga walaal iska bixin markaad wax cunaysid muujaane marka waxa weeye taxadar kugu fiican yahay mar uu adag yahay oo boqolkiiba boqol baa laga dhigay sidii oo kale laakiin haddana waxa laynooga baahan yahay inaynu islaalino oo hargabkoo kale waa adiga arkay imika magaalada hargab baa ku jira waxay u baahan tahay in caruurtii oo kale la kala ilaaliyo jadeecadan ku jirto oo kale waa adiga arkay waxay u baahan tahay magaranaysa dadaal fara badanoo isu socodka dadka in la kala ilaaliyo oo la dhowro dadkeenu suaasay samayn jireen markii hore xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga ee c b a t v hargeysa